kusoo dhawaada cashirkii 35aad ee koorsadeena Introduction to ICT. Cashirkan waxaan ku baraneynaa sida looga adeegto si aamin ah online-ka adoo tagaya shirkado website-yadood sida amazon.com oo kale iyo shirkado badan oo kale oo ku jira online-ka. Sida looga adeegto online-ka si aamin ah. Adeegga aad ka soo adeeganeyso online-ka waxa aad u aamini kartaa sida aad u aamintay tukaamada ku yaalla wadooyinka oo ku dhow xaafadaada ama magaalada aad degan tahay, oo inta tagto dukaankii aad alaabta inta hesho aad aragto oo taabato, oo tagto meeshii lacagta lagu bixinayay aad markaa lacagtii bixido soo qaadato. Sidaas oo kale ayuu online-kuna u yahay mid la isku halayn karo. Marka dadka qaarkood waxay ka walwalaan online-ka inaan wax ka gato, maxaa dhacaya marka online-ka inaan wax ka soo gadato? Waa sida adiga oo tagay tukaamada caadiga ee brick and mortar-ka loo yaqaano. Brick and mortar waxaa la yiraahdaa tukaan leh meel inta loo tago albaab laga gala leh ee alaab laga soo gato. Adduunku marka hadda wuxuu u socdaa in tukaan walbaahu uu yahay online keliya ama mid ah waddadana ku yaalla online-kana wax laga iibsan karo oo labadiiba isku ah. Waa online store iyo brick and mortar store ama physical store. Tukaan aad u tagi karto adres leh wadooyinka ku yaalla, aad albaabka ka gali karto dad ka shaqeeyaan oo markaa bini'aadan haddaad jeceshahay inaad la macaamilto, bini'aadan joogo ood wax ka gadan karto, iyo tukaan online ah oo marka adigu inta macluumaadkaaga geliso oo aad samaysato meel adiga akoonta adigu aad leedahay oo macluumaadkaaga sida waddoodaad degan tahay, ciwaanadaada iyo bangigaaga magaciisa iyo credit card-kaaga aad geliso iyo telefoon nambarkaaga, emailkaaga, markaana aad noqoto qof ka diiwaan gashan shirkadaas si aad wax uga iibsato mustaqbalka. Shirkadaha waaweyn ee online-ka ku yaala waxa ay la mid yihiin shirkadaha tukaamada ku leh wadooyinka, waxa ayna kuu soo bandhigayaan adigoona ka walwalaynin inaad aaminto ayaka, adiga oo markaa ku kalsooni ku qabana aad wax ka iibsato, ama si deg degana wax ay kugu soo dirayaan ayagoo isticmaalaya boostada. Haddii aad uga baahato inaad su'aalo weydiisana ay kugu soo jawaabayaan si online ah. Marka badanaa markaad tukaan wax ka iibsanayso online ah, waxaad hubisaa in tukaankaas uu leeyahay meel la yidhaahdo contact us, oo website walba wuxuu leeyahay meel la dhaho contact us. Marka hadda haddii aan wax yar tusaale aan fiirino, haddii aad rabto shirkad inaad ogaato contact us-keeda ama meesha ay ku qoran tahay nala soo xiriir, marka aad rabto inaad ogaato shirkadan meelaha lagala xiriiro iyo inay tahay shirkad ka diiwaan gashan waddanka ay wax ku gado ama website-kaas uu yahay website la isku halayn karo sida tukaamada ku yaala wadooyinka la isku halayn karo, waxaad tagaysaa Google Chrome. Shirkadda rabta ayaa tagi kartaa. Haddoo kale waxaan rabaa inaan tago shirkad la yiraahdo TK Maxx. Waa shirkad ku taala America iyo UK ee laga gato dharka. Shirkadan website-keedaan tagay la dhaho www.tkmaxx. Hoosaan u soconaa. Haddii aan TK Maxx aan rabaa inaan ogaado contact us-kooda, hoos markaan tago ayaa waxaa arkaysaa, haddaa fiiriso meeshaan waxaa ku qoran contact us. Marka meeshaas ay contact us ku qoran tahay ayaan ku dhufanaynaa mouse-ka, click ayaan ku siiyey. Haddaa meeshaan fiiriso bog dhan oo waxay leeyihiin la yiraahdo contact us, nala soo xiriir. Marka boggan waxaad ka helaysaa xilliga ay furan yihiin, lambarkooda iyo adreska ay ku yaalaan oo haddaad u baahan tahay inaad kula xiriirto boostada ama warqad aad u dirto, ama haddaad rabto inaad email u dirto, emailkaas aad kula xiriiri kartaa. Marka shirkad walba oo online ah waa shirkad la isku halayn karo sida la isku halayn karo tukaamooyinka ku yaala wadooyinka, maxaa yeelay waxay leedahay adres lagala soo xiriiro, telefoon laga waco iyo email lagala xiriiro ayay leedahay shirkad walba. Haddii aad alaabtaad ka soo gadato website-ka aad ku qanacsanayn, waxaad samayn kartaa inaad fiiriso kambaniga alaab marka dib loo celinayo xeerka ay leeyihiin sharciga u degsan ayaka, in alaab haddaad aad ku qancin alaabta aad ka soo gadatay inaad u celin karto. Marka waxay leeyihiin inaad ku celin karto alaabta ood ugu diri karto boostada. Ayaka waxay wataan tilmaamo aad raaci karto. Warqad walbay kuu soo diraana waxay wadataa warqad la dhaho celis haddii aad ka helin alaabta aad soo gadatay. Marka sidaa dukaanka haddaad alaabta aad soo gadatay intaad u geydo rasiidka ama boonada aad dhihilaad ii celi, alaabtan iga celi. Online-ka waxaa jirta meel loogu talagalay oo la yiraahdo alaabta la soo celiyey. Alaabta la soo celiyey shirkad walba si ay ula dhaqmataa. Marka shirkadda xeerkeeda iyo sharciga u degsan inta fiiriso, raac qofka macaamiisha ahi wuxuu xuquuq u leeyahay wuxuu gatay hadduusan ku qancin inuu celiyo. Dukaamada online-ka wuxuu kuu sheegaa inuu alaabta hayo ay alaabtu tahay in stock,
iyo xilliga uu ku soo diri karo hadii aad gadato hadda. Alaab walbood oo taabato ama aad ku darsato saladaada adeega waxa aad arki kartaa xilliga lagu soo dirayo iyo alaabtaas inay taalo. Waana isla fiirinaynaa sida loo sameeyo gordo. Waxaa jira waxa la dhaho payment information, sida ugu fiican ee wax ku iibsa karto online-ka waxa waaye credit card ama debit card. Credit card waxa la yiraahdaa kaarar ku ogol inay deyn ku siiyaan. Debit card waxa la yiraahdaa kaarar aad kala bixi karto lacagta ku shubato oo kaliya. Marka shirkado waxaa jira la dhaho Visa, Mastercard, American Express iyo Discovery. Shirkado badan ayaa sameeya kaararkaas. Adduunkana waxaa looga yaqaanaa credit cards. Marka haddaad credit card wax ku gadanayso, sida ugu fiican oo wax lagu gato waa credit card. Wax walba oo credit card ku iibsataa dib raaci leeyihiin oo dib aad u raaci kartaa si aad u ogaato lacagtaadii meeshay aaday. Online-ka markaad wax ka iibsanayso waxaa lagama maarmaan ah inaad iska hubiso URL-ka aad galayso. URL waxaan soo niri waa Uniform Resource Locator. Shirkadda website-keeda dheer oo sidaan u eg ayaa la yiraahdaa URL. URL-ka shirkaddaasu iska hubi inay leeyihiin quful. Qufulkaas waa muhiim, maxaa yeelay wuxuu tusaa website-kan in amnigiisu sugan yahay, aana weli loo dhicin. Haddaad wax ka gadanaysana, bankigaaga lambaradiisa inta la dhaco account-ka iyo sort code-ka, hadhowti inta bankigaaga loo soo dhaco alaab lagaa xadi doonin, oo shirkaddan aad isku halayn karto ayay tusee. Waa Secure Lock.